aad iyo aad baan u xumahay in xayiraadan muxuu ahaa lagu sameeyey TV-ga Universal. Waxaan u arkaa inay tahay mid lagu degdego, run ahaantii u baahnay in laga fiirsado oo iyada macnii baaritaan dheer lagu sameeyo. Marka waxaan u markaa wax lagu degday xorriyadda qawlka iyo magaranaysa dimuqraadiyadana aad baga soo horjeeda. Saxaafadana dhowr gur baa run ahaantii dee Soomaaliland laga cawday muxuu ahaa dhibaatooyin loo geystay. Marka waxaan jeclaan lahaa xukuumadda ka codsan lahaa in mid qana arrintan laga noqdo, waana isku dayi doonaa inaan ka wada hadalo mid qana si loo xalliyo. Laakiin saxaafadda la fahanteed waxa la idinku eedeynayaa imaka sida in wasiirka warfaafinta uu sheegay in aad bareer si bareer oo qaawan in madaxweynaha Soomaaliland sidu isagu sheegay tacaadi rakhiisa aad uga fidiseen oo aad xataa shaksiyadiisa farageliseen oo in barnaamij in jeeches oo kale in maxaa ka jira arrintaa? barnaamijka dhibaatada ugu weyn waxa ka mid ah barnaamijkan waa barnaamij ku cusub saxaafadda Soomaalida oo hadda kore weli ma dhicin in TV Soomaaliya uu sameeyo barnaamij noocan oo kale ah. Maxaa leedahay barnaamijka? Waxa leedahay barnaamijka faaliya qaranka la yidhaahdaa oo barnaamij run ahaantii wigalba lagu soo qaato siyaasada ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Soomaalida. Waxa hadda kore lagu soo qaatay Farole, wax lagu soo qaatay Axmed Madobe, wax lagu soo qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari, iminkana muxuu ahaa waxa weeye wax lagu soo qaatay wiigina dhaafi Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo. Marka waxa weye barnaamijkan maadaama yahay barnaamijka cusub muxuu ahaa saxaafadda Soomaalida aan hore loo arag, ayay dadku waxay arkaan inuu yahay wax cajiib ah soo dhici karta in macnihi lagu jirjiso siyaasada. Maxaad ka sheegtay markaa in madaxweynaha ay arrinta laydi leeyahay dacaad rakhiisad ka fidisan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo? Dee wareysigu nin matalaya muxuu ahaa Axmed Siilaayo oo runaanti loo ekeysiyo dee magaranaysa gasho maaskar magaranaysa madaxweynihii ah ayaa wareysi laga qaadaya oo lagu matalaya inuu yahay madaxweyne Soomaaliland. kaasina de su'aalo fara badan baa la weydiiyey. Su'aalaha marka qaar ka mid a ayay doodu dhibsato loo arkay inay yihiin mid magaranaysa Sabir Soomaali. Maxaa ka mid a markaa? waxaa ka mid ah mid la leeyahay muxuu ahaa madaxweynuhu maalintiina isaga wadanka ka taliya habeenkiina dee xaafadda kala wareegta muxuu ahaa talada wadanka. Anaga waxaan ugu jeednaa dugucani waa waxa magaranaysa dee madaxweynaasha ugu xantama waxaa soo jira nasiidu mataqaana dee si kaftana loogu soo mariyo saxaafadda maan ugu jeednaa laakiin wax personal taaga ma jiro. Colaadna uma hayno dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda wadadan jecel wadadan la shaqeeya. Laakiin miyaanay aflagaada ahayn iyo mardaydan xaqiiqo u ahayn madaxweynuhu ma taliyo isagu oo aydan caddayn karaynin oo in arrintaasoo kale arrin lagu dheeldheelo miyay tahay ama barnaamij jeeches oo entertainment inta lagu soo qaado dabeetana wax laga sheego madaxweyne dhan oo dal dhan in mas-uulkaho maamula? waa runta waxa weye horta anagu barnaamijkan dadku muxuu ahaa dareemada suuqa ku jiro iyo waxaas la matalaya mooyaane anagu dama oran karo mataqaanaa madaxweynuhu inuu wadanka taliyo waan ognahay madaxweynuhu wadanka weeye laakiin meel walba kaftankii dhacada u jirta barnaamijkan waa barnaamij run ahaanta maraykanka iyo yurub iyo meel walba dee muxuu ahaa laga isticmaalo oo siyaasiyiinta lagula kabsan lagu dhacday yurub iyo maraykan iyo biseylka gaareen iyagu iyo dee dhaqankooda iyo caadooyinkooda in soomaalidu in lamid maaha uma soo qaadan kartaan soo inay idin ku dhaqantaan maaha in duruufaha jira markaa dabcan ummadda Soomaaliyeed maanta waa dad magaranaysa saxaafadda horumar martay meel walba adduunka internet iyo magaranaysa Facebook iyo xadaarada maanta la Mareykanka Yurub da kulayna soo gaarsay inuu la socona adduunka waxa ka jira dadka badankoodu way ogyihiin magaranaysa in meel walba dee muxuu ahaa kaftamo la isticmaaliyo marka hadii kale xukuumadda u qaadatay in ugu yar salax tiga waxaan leenahay aadan waxaan aanu ka raali gelinaynaa waxaanu jecelnahay inaan insha Allah wada hadalno aanu dhex maro aanu soo afjarno waanu jecelahay dawladda iyo xukuumadda bay mataqaanayaan subaxna subaxna insha Allah insha Allah may saragtay marka wasiirka iyo madaxdii ilaaha tanay wasiirka saaka aanu saaragnay kulan dheerna waanu yeelanay dee waxa yidhi wasiirku waxaan ku qasbay inaan tallaabo ka qaado maadaama magaranta shacabka reer Soomaaliland aad u xumaadeen xukuumaddii dowladdiina lagu aflagaaday muxuu ahaa aflagaada loo geystay dee waxa weeye saas ugu yidhi muxuu ahaa waxaan rajaynayaa inaan wada hadal noo socon doono dhawaan insha Allah ku saabsanno dhibaatadan waxaan leeyahay ummadda mataqaana dee maamulka adduunka horu socdaa weyn la qabsado isbeddelka adduunka ma hayna halkan taagnaa sidii moogtay dadkaadi halkan ma taagnaa horumar lama gaadhayo siyaasigu wax ka mid yahay muxuu ahaa in hoggaamiyaha wadanka wax la xisaabtan kara wax laga sheegi karaa dabcanay dee kalmad dubin moogtahay dee waxa weeye waan u arkaa mid qanaan dee ween loo dulqaato ma qanaan saxaabada hada ka xulbo moogtay aan lagu caabi laakiin waxa kale oo leedahay ku eedeeyay in aad arrimo siyaasadeed ku dhex jirtaan sida wasiirka warfaafintu sheegay qoraalkiisa ku soo sheegay in oo leeyahay in xataa waxay weeraraan qaranimada Soomaaliland TV Universal oo in waxay la safan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya taan ku mar xasin wasiirka sababtoo ah waxaan ogahay hawlgalka aan hawshan ka hayno Soomaaliland maamul buu waxaan soo gudbinaa wararka iyo barnaamijyada ka dhaca wadanka meel walbana warka yaalo ma soo gudbinaa anagu siyaasad TV madaxweynaha iyo TV-ga macnaheedu siyaasad anagu shaqo kuma lehin moogta waxa weeye ummadda aanu shaqeynaa waanu adeegnaa wixii shuruud aanu soo deynaa laysa wax macnaheedu aan cidnaa aanu cidna lama cilmiin cidna saxiib lama nihin waxa weeye shaqadeedu waxa weeye inaan soo gudbino saxaafadda wadanka ka jirta waana shaqadeedii waana wadaynaa laysa ma jirto cid aanu kala jecel lahaa macnaheedu Soomaaliya Soomaaliland cid kasta oo Soomaali ku hadasha waxaanu nahay TV.